maamulka degmada Kismaayo iyo culimada diinka ayaa ka hadlay, isla markaana si kulul u eedeeyay dadka doonaya inay soo bixiyaan lafaha qaar ka mid ah qabuuro ku yaalla magaalada Kismaayo, halkaasoo la sheegay in qaarkood dibadda loo soo saaray. Warkaasi waxay noo hayaa wariyahayaga inoo jooga magaalada Kismaayo, Maxamed Qaasim. culimada iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo horkacayay guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timidilac ayaa booqasho ku tegay qabuuraha ceeldhiig ee xeebta bari ee magaalada Kismaayo, halkaas oo ciidda dhismaha guryaha ay bilihii ugu dambeysay ka qodayeen dadka ka ganacsado ciidda lagu dhisa guryaha oo ay ugu horreeyaan, sida uu maamulka xaqiijiyay, dadka ku shaqaysto gaadiidka loo yaqaano iskarogada, taas oo sababtay in ay bannaanka u soo baxaan lafihii dadkii horay u geeriyooday laguna xabaali jiray qabuurahaasi. waxaana ay arrintaasi sababtay in maamulka degmada Kismaayo iyo culimaoodiinka magaalada ay si wada jir uga hadlaan, isla markaasina ay dadkaasi ugu baaqaan inay joojiyaan ciidda ay ka qodayaan qabuuraha ku yaallo dhinaca bari ee magaalada Kismaayo. ugu horreyn mas-uuliyiinta goobta ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timidilac. waxaan u malaynayaa wax badan baanu wax adduun ka warranay, saaka waxaan ka warramaynaa, waxaan adduun iyo aakhira mid yihiin la garanaynba. waxa halkaa tubana waa meydad, saaad arkaysaan, waxaa derbiyadaa ka soo wada jeedo fuustooyinka halkaa laga arkaa waa meydad. dadkii soomaaliyeed oo waayo hore dhintay oo lagu aasi jiray meesha, waxa weeye waxaan sidaa sameeyeyna waa dad carro ka guranaya meesha oo baabuura wata, oo si ay ciid ay gurtaan oo guryaha ugu dhistaan helaan ama u gataan, waxay rabaan inay maydkii inta soo saaraan ciiddii maydka lagu aasay la soo baxaan. weli miyaynu aragnay waxaasoo kale, kolley anugu intaan jiray dadiga weyne hadda carradan ma joogaan umalaynayaay, mana arag mana maqal waxaasoo kale. waxaan u malaynayaa waxyaaba laynoo sheegi jiray iyo yoomalqiyaamihii iyo rogmasho iyo waxbaa soo dhow, halkaa dadkan guri ka doonaya waa arkaysaan waxa halkaa ka soo jeeda waa meydad. meeshana waa meesha meydka lagu xabaali jiray aan taagnahay. baabuur baa carradii ka guratay, meydkiina fustooyinkii lagu aasi jiray waa kuwa badda yaalla, baddiina waa socotaa, hadda magaaladiibaa kusoo dhowda. kuwani dabiir ma leh inaynu awood intaynu leenahay isugu geyno inaynu la diriro waxa noocaas, gacmaheenna inaynu kula diriro, sharciga inaan kula diriro, si walba inaanu la diriro. baabuurkii aynu aragno halkaa soo geliya, dadku inay dhagax iyo ciid iyo waxay qaataan bay isaga iyo waxa watay gaarigaba ay rogaan baa la rabaa. annagu waxaan u sheegaynaa laga bilaabo maanta, baabuurkii iyo ciddii halkaa hunguri u soo doonata oo xabaalahaas intaa harteyn rabta inay fagato ma la aqbalayo. wax awood oo Jubbaland kala haraysa ma jirto. qaar ka mid a culimaoodiinkii wehelinayay guddoomiyaha ayaa maamulka Jubbaland ugu baaqay inay arrintani wax ka qabtaan, iyagoona sidoo kale ka hadlay waxa ay ka qabto diinta Islaamka. xaqa qofka dhintay waxaa ka mid a ee uu leeyahay meesha lagu aasay, marada lagu kanfay, foostada la saaray, ciiddaa lagu rogay, waa xaqu isagu leeyahay halkaa uu ku asturan yahay. meeshii in loogu tago oo kafankii laga soo siibto oo foostadii laga qaato oo booskii meesha uu ku aasnaa laga qaato oo bannaanka lagu soo waro, ihaanada ka daran maxay tahay marka? ihaanada ka daran ma jirto. taa waxaa weeye waa shay xaaraama, waana dembi kabaa'ir ah, waana ithmi weyn. wax laga argagaxa meesha yaalla, dadkaasi meytaadka ee lafahooda lasoo gurahayana waa dadkeenni. waxaan leenahay jileeca iyo eedda waxaan saaraynaa maamulka iyo dowladda, meesha in la ilaaliyo dadka lafahooda meesha ku jira, in la badbaadiyo, dowladda mas-uuliyaddeeda saaran inay dadka ka celiso kama ayan celi waayine, oy baabuurta soo gelaysa iyo kuwa carrada qodahaya, kii lagu arko carrada qodina la ganaaxo oo la xidho, baabuurtana baa lala wareego. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.